kulanti wanaagsan asxaabay meel kasta oo naga daawanaysaan kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad maanta waa maalinimo Arbaca taariikhduna waxay ku beegan tahay 8 bisha 7 2026 barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa warar muhiim ah oo ay ka mid tahay Iran oo duqeymo culus ka geysatay saldhigyada Mareykanka ee bariga dhexe hase ahaatee marka hore waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Mareykanka oo si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu meesha ka baxay heshiiskii awalba isfahamka ahaa ee dhex maray iyaga iyo Iran haddaba khalaas heshiiskii sida ay ugu dhamaatay ma dagaal ayaa mar kale la aaday haddaba sida wararku ay sheegayaan waxaa leeyahay sheekadii waxay u biyo shubanaysaa in dagaal lagu kala bixi doono maadaama madaxweynihii ugu weynaa Mareykanka uu sheegay inuu dhamaaday heshiis isfaham wax la yiraahdo oo u dhaxeeya iyaga iyo Iran haddaba xaalku sidaas ayuu meel xun u gaaray waataan barnaamijkaygii subaxnimo ee saakay ku wada hadalnay in Mareykanka Iran ay duqeeyeen Iran ay wacad ku martay inay aargudan doonto haddaba sheekooyinkaas xiisaha leh barnaamijkeenu ku faahfaahinaynaa marka ugu horeysa waxaynu ku bilaabaynaa hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump haddaba telefishinka Al Jazeera wuxuu leeyahay Trump wuxuu sheegay heshiiskii isfahamka ah ee kala dhaxeeyay Iran iyo iyaga in uu dhamaaday haddaba warbixintu ay sii socotay waxaa leeyahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in heshiiskii isfahamka ee lala galay Iran uu dhamaaday hadda iyadoo xiisada u dhaxaysa dhinacyadana ay markaa aad u sii xoogaysatay saacadihii la soo dhaafay Trump ayaa waxa uu ku daray hadalkiisa kulan uu la yeeshay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ka hor shirkii isbahaysiga Ankara ma doonayo inaan la macaamilo waxa uu ku tilmaamay Iiraaniyiinta waxaan waqti badan ku lumiyay ayuu yiri Iran waana inaan qabanaa shaqadeena xilligan madaxweynaha Mareykanka ayaa weerar ku qaaday hogaamiyayaasha dalka Iran isagoo ku tilmaamay kuwa xanuunsan oo wasakh ah waxaana uu sheegay inay yihiin kuwa rabshoolayaal ah Trump ayaa sheegay in Washington aysan u ogolaan doonin marnaba Tehran inay samaysato hubka halista ee nuclearka dhankiisa madaxweynaha wadanka Iran oo hadalka jawaab kulul ka soo saaray ninka la yiraahdo Mas'uud Pezeshkian ayaa sheegay in wadankiisu uu u yahay mid u taagan difaacidda xuquuqda uu leeyahay iyadoo xiisada ka dhex aloosan Tehran iyo Washington ay adda mar kale soo cusboonaatay marka ninka Trump marka warkiisu waa cad yahay inuu heshiiskii dhamaaday iyo inuu aflagaada toosa aflagaadeeyay madaxda Iran wuxuu yiri waa dad xun oo wasakh ah oo rabsho kaliya u taagan hadda kadib waqti kuma lumineen marka hadalladaas oo dhan marka waxay muujinayaan in heshiis wax la yiraahdo aan rajo laga qabin oo nin walba hadda uu xoogiisa maalayo sidaas ay baasho u socotaa waayahay markaan dib ugu soo laabano marka Iran maxay samaysay barnaamijkii saaka waxay noo joogtay Iran oo hanjabtay oo tiri alla ilaahay waan aarsan doonaa saacadaha soo socda waadna arki doontaan maxaa dhacay marka Iran waxay sheegtay inay daakum ka dhigtay saldhigyada iyo goobaha ganacsi ee Mareykanka shirkadihiisu xataa xiriir la leeyihiin ee ku yaalay dalalka Khaliijka gaar ahaan Kuwait iyo Bahrain 80 goobood in ka badan ayay gantaalo iyo drones roobka uga dhigeen Mareykanka soo isagu saakay ma dhihin 80 meelood in ka badan oo Iran koonfurteedaan duqeyn 80kii ayaduna gaarsiis soo socay tiri marka ninkii dagaal wax looga qaadi karo aan arag haddaba markaan idintu soo wararkii ugu dambeeyay warbaahinta ayaa ka hadlaysa gaar ahaan jariirada la yiraahdo Ra'yul Yawm ciidanka ilaalada kacaanka Iran ayaa goor dhow sheegay inay garaaceen oo ay bartilmaameedsadeen
85 goobood oo ku yaalay Bahrain iyo Kuwait waxay dhanka kala sheegeen inay soo rideen diyaarad drone oo ciidamada Mareykanku ay leeyihiin. haddaba warbixinta way sii socotay waxaa leeyahay 85 meelood ee la weeraray waxay ahaayeen goobo military oo Mareykanku uu ku lahaa Bahrain iyo Kuwait waxaana lagu garaacay sawaariiq iyo diyaarada drone waxaana looga jawaabayay weerarkii aroortii saakay Mareykanku ay ku qaadeen koonfurta waddanka Iran. wakaaladda wararka ee Iran ee la yiraahdo Faris ayaa goordhow waxay sheegtay bayaan rasmi ah oo ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iran in Mareykanka uu si toos ah ugu xadgudbay xabad joojintii u dhaxaysay iyaga iyo Mareykanka waxayna sheegeen in tani uu eedi doono Mareykanka xabad joojinta uu jibiyay. marka halkaas ay baashu maraysaa 85 goobood oo goobo military Mareykanku ku leeyahay cagtan mari dawladihii kale oo khaliijka kulli way qaylinayaan way cambaareynayaan Sacuudiga Qatar kulli warar soo saarayaan waxay leeyihiin waan cambaareynay weerarka Iran ay ku qaaday halkaas. Iran waxay taagan tahay way aniga midka la igu soo qaaday oo cambaareen waayeen maxay u cambaareen waayeen midka aniga la igu soo qaaday way marka sheekada iyaduna halkaas ay maraysaa. wararka kale ee soo kordhayana waxaa ka mid ah xarunta la yiraahdo Khatimul Anbiya ee ciidanka ilaalada kacaanka Iran waxay sheegtay in goob kasta oo laga soo rido ama laga soo weeraro in Iran uu u noqon doono hadaf bartilmaameed ah goob kasta oo gobolka ku taala. marka waxay leeyihiin goob kasta oo gobolka ku taala oo nala ka soo weeraro oo Mareykanku naga soo weeraro waa hadafkeena bartilmaameedka ah waayo. marka Kuwait iyo Bahrain waana la ka soo weeraray marka taageen iyagu hadii meel kale oo laakiin gobolka ka mid ah soo weeraro waa weerarayna. marka xaal halkaas ayuu marayaa. dhanka kale Saudi Arabia ayaa si rasmi ah u sheegtay inuu badbaaday markab weyn oo shidaalka qaado oo leedahay oo maraya Hormuz oo galinkii dambe ee shalay weerar lagu qaaday. haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay telefishinka Al Jazeera ayaa qoray wuxuu leeyahay waa badbaaday markab weyn oo Sacuudigu lahaa oo ah kuwa waaweyn ee shidaalka qaada isagoo marayay meel ku dhow Hormuz. shirkadda badaha Sacuudiga ee dhanka xamuulka ayaa war rasmi ah maanta Arbaca ay soo saartay waxay ku sheegtay in markab weyn oo kuwa shidaalka iyo xamuulka qaada la sheegay inuu la kulmay weerar galinkii dambe ee shalay oo Talaadada ahayd isagoo maraya marinbiyoodka Hormuz. hadda waxaa la sheegay xaaladda markabku inay wanaagsan tahay waxaana dhanka kale la sheegay dhammaan dadkii la socday xaalkoodu inuu maartay wanaagsan yahay oo aan la soo sheegin wax khasaare ah oo markabka ka soo gaaray. marka marinbiyoodkii Hormuz isaguna waa qab waa alkatinaat waa meeshaas waa xiranta la leeyahay. haddaba marka sheeko kale oo cajiib ah jirta oo la leeyahay shidaalkii adduunka oo cirka ayuu galay markii Mareykanka uu ku dhawaaqay in heshiiskii uu burburay shidaalkii isaguna waa fakada cirku galay. haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay ee sheekada shidaalka laga qoray waxaa leeyahay 5% shidaalka ayaa cirka isku shareeray kadib markii madaxweynaha Mareykanka uu isagu sheegay in uu burburay heshiiskii isfahamka ee kala dhaxeeyay Iran. marka taa maxay keeni kartaa wax kasta ascaarta inay qaaliyoodo transportationkii ama safaradii inay qaaliyoobaan diyaaradaha haday tahay gaadiidka kala adduunka waxa dhan inay qaaliyoobaan. marka adduunka oo dhan waxay ka baqayeen marka waa intaas xaalku marka halkaas u maraya. haddaba qodobka kale ugu dambeeya barnaamijkeena labaad waxaanu ku soo qaadanaynaa shirkadaha diyaaradaha ee wadamada Yurub ayaa looga digay dhowr dal oo bariga dhexe inay diyaaradooda rayidka ay dul maraan. khatar weelin diyaaradii isku dulmarta dalalkaas in la qaramsado ayay qarka u saaran tahay dadkii saarnaan ay halka ku leedaan. marka waa inaad ka fogaataan majaal jawiga ama hawada dalalkaas. haddaba wararkii ugu dambeeyay haddaan idin la wadaago sheekada ku saabsan waxaa leeyahay diyaaradaha Yurub
ayaa waxaa la sheegay in looga digay inay markaa in loo sheegay inay ka fogaadaan hawada dalalka Iiraan, Ciraaq iyo Lubnaan. sida lagu baahiyay shabakada CNN ee Mareykanka, wakaalada qaabilsan nabadgelyada duulimaadyada Yurub ayaa Arbacada maanta war ay soo saartay waxay ku sheegtay shirkadaha diyaaradaha ee Yurub inay ka fogaadaan hawada dalalka Iiraan, Ciraaq iyo Lubnaan, halkaas oo khataro fara badan ay saacad kasta ka dhici karaan. waata marka hawshaas marka halkaas ay maraysaa. barnaamijkana wararkaas ayaynu ku soo qaadanay, waana wararkii ugu dambeeyay. haddaba sida aad u aragtaan noo soo qora xiisadan marka la soo cusboonaatay, arinkanu ma dagaal buu ku dhammaan doonaa mise mar kale wada hadal baa lagu noqon doonaa? maxay idin la tahay? soo qora. weeraro culus oo min 80 goobooda la isdhaafsaday. Iiraan way soo taagan tahay, Mareykanna wuxuu taagan yahay Iiraan inaan markan xalkeeda wada hadal ma jiro, xoog leh wax lagu qabanaya. haddaba arkayna wuxuu soo kordhaa like garay oo share garay barnaamijka.